loox qalan iyo hanqaas waa hanaan muddo dheer dadka Soomaaliyeed ay Qur'aanka ku xafideen. Waqtiyadii isrogaya waxaa muddooyinkii dambe hanaankan beddelay qaabab casri ah oo Qur'aanka loo barto. Dugsigan oo ay muuqato in noociisu uu deegaanada ka sii libdhayo waxa uu ku yaalaa magaalada Habasweyn oo dhacda koonfurta degmada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari. Inkastoo muddo lagu soo caanamaalay iminka dugsiyada noocan ah way adag tahay in laga helo magaalooyinka waaweyn ee dalkani Kenya. Dugsigani waxa uu ka mid yahay meelaha yaryar ee looxa iyo qalinka loo isticmaalo barashada Qur'aanka Kariimka qoolkooda. Tani waxay xasuus dheergelinaysaa Soomaali badan oo Qur'aanka kusoo bartay qalin iyo qad iyo loox. Looxa waa waalidka Soomaaliyeed xagga Qur'aanka. Qof kastoo Soomaali ah oo maanta Qur'aanka yaqaana wixii 20 sano ka hore waxaan dhihi karaa waxay wax ku soo barteen ilaa awoowayaasheena looxan baa wax lagu soo bartay. Marka fahamka Qur'aanka qofka ujeedkana looxa ayaa u fiican. Qofka mar hadduu looxa Qur'aanka ku dhameeyana waxa weeye inta badan Qur'aanka aad buu ugu fududaanayaa. Waa farta waaweyn oo marta dee fartii bay waaweyn tahay. Far waaweyn, itus itaabsi, iyo tab ay fahmi karaan ayaa caruurta yaryar goor horeba intaanay taabagelin loogu tilmaamaa xarfaha Qur'aanka. Amma yatasaaluun can annabacil caziim alladii hum fiihi mukhtalifuun kallaa saaalamuun. Siiqada iyo dhawaaqa isdhexqaadaya ee aayadaha Qur'aanka ayaa qunyar ugu maaxaya quluubta ardayda. Si ka duwan buugaagta guryaha loo qaado, ardaygu waxa uu Qur'aanku ku qaybayaa dugsiga dhexdiisa. Canugii kuma khayaani karo oo dee cashirkii kaama goon kara oo sida buugta oo kale meelaha ku meel gaadi karo. Dhaqmadiisi iyo cashirkiisi waa ka marka hadduu buuxsamana waa la iska dhaqanayaa oo dee meel lagu dhaqaayaa loo sameeyey oo halkaas ah ayaan u sameynay. Bas berin uu bilaabanaa sida buugo kale lama tuuraayo. Buugii oo Qur'aanka ku yaala waxaad arkaysaa lagu kor socdo oo dee meel xun ama musqulo ee waxyaala buubuubaya looxa sidaa kama suurta gasha. Sanadaha iyo waayaha isrogaya ayaase suurtagelin waayey in sooyaalku uu sii nagaado. Caqabado dhowr ah ayaa ka hor yimi habsami u socodka dugsiga looxa. Qalinka helitaankiisa caruurta culays baa ka haya. Waxa kale oo caruurta culays ka haya ma arday qadii helitaankeedii. Markii hore dhuxushii waxyaabaha intii la damiyo unbaa laga tuman jiray. Hadda waxaa waay batari iyo waxaas ay daba wareegaan oo caruurta meela fufug ay u doonaan marmar oo la arkaa inay maarta caqabad kala kulmaan. Caruurta waxaa weeya looxasha waxay ka helaan meelaha weeye oo waxaa jira magaalada oo looxasha lagu sameeyo oo qolo mashiimi waxyaaba ku hagaajiya jira. Marka in alla intaad rabto waa lagu sameynaya intii looxa loo baahan yahay. Caqabadaha ka sokow dadka dhaliilo ayaa waxa ay ku daraan in nadaafadiisu liidato. Meeshani ma suurtagelaysa inay loox la keeno, waayo nadaafadii baa qumbi, gogoshii baa halaabay, garaabsadii baa ku halaabay, inqaastii isku halaabayaan. Runtii waxay kamid tahay maanta looxa la daayo waxay kamid tahay nadaafada, waayo mawduuc nadaafada la ilaaliyo. Hase yeeshee, waxaa hubaal ah in dad badan ay tabi doonaan xasuuso minguuri. Aadan macquul. Magaalada Habasweyn ee Wajeer County.